dunidan aynu ku noolnahay waqtiba meel ayay soo joogtay waxbarashada casriga qarnigeena hadda noolnahayna waxaa loo talaabsaday qaaradaha dunida inay ku tartamaan waxbarasho iyo tiknoolojiyad haddaba si loo helo waxbarasho ay ku laran tahay tiknoolojiyadda waxaa magaca la saacanada xarunta gobolka soo lagaaga daafuray Golden Bridge Academy ah iskoolkii ugu horeeyay ee waxbarashadiisu tahay mid lagu dabaqay tiknoolojiyadda internetka iyo mid ardayda si caadi ah u imaanaysa u dhiganayso Golden Bridge ardayda dhigata waxay u sahlaysaa waalidkiisa inay qaab online ula socdaan dhaqdhaqaaqa ubadkooda haddaba akadeemiyadan waxaa barayaalka ah macallimiin takhasuskooda sareeya waxna ku soo bartay dalka dibadiisa Golden waxa uu ka kooban yahay college koorsooyin gaar ah luqadaha Ingiriiska iyo waxbarashada qaybaha kala duwan waxaana manhajyada lagu baran doonaa yihiin kuwa caalami ah oo la jaanqaadaya waxbarashada casriga ah ee dunidan ay joogno magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool sanadihii ugu dambeeyay waxay ku talaabsanaysay horumar dhan walba leh balse college kan Golden ayaa noqonaya iskoolkii koowaad ee deegaanka keena waxbarashada ay ku dabaqayaan tan wadamada horumaray qaabka fogaan aragana wax lagu baran doono marhim Golden Bridge Integrated Academy waa iskuul heer caalami ah oo bulshooyinka reer Sool ay kaga kaftoomi doonaan waxbarashadii ay u aadi jireen wadanka dibadiisa waa iskuul caalami ah ee qaab dhismahan oo u dhameystiran yahay agabkiisi oo dhan waa iskuul caalami ah oo macallimiin caalami ah international ah wadankooda dibadiisa ka soo shaqeeyay xirfadna u leh inay baraan ardayda ka luqad duwan ee wadanka hadda ugu dambeeyay ka yimaadaan ay qandaraas ka helaan wuxuu ahaa qadar waa iskuul manhajkiisu international yahay oo levelkiisu levelada ugu sareeya dunida uu yahay waa iskuul qaabka loo dhigayo manhajkiisa ka sokow qaab interactive ah waalidkii iyo ardaygii iyo macallinkiiba ay online-ka ka wada xiriirayaan waalidkii isagoo gurigiisa jooga ayuu wuxuu awood u yeelanayaa inuu ogaado ardaygiisa meeshuu marayo istixaamaadka uu galo natiijooyinkooda layliyada loo soo dhigo iskuulku wuxuu leeyahay qayb college ah oo lagu barto luqadaha intensive courses luqadaha lagu barto iyadana waxay wadataa system gooni ah oo ESL la yiraahdo oo adduunka hadda adduunkii uu yaraaday oo adduunka oo dhan Englishka uu ku hadlaa inaga dambeyna waa system boqol wadan ka badan ay isticmaaleen aynu ku guuleysteen waa system isaguna online-kii iyo leh macallinkii wuxuu leeyahay video iyo audio maqal iyo muuqaal wax lagugu barayo waxaa kale oo ku sii dheer in aad iskuulku waa iskuul shahaadi ah oo waxaad awood u yeelanaysaa inaad jaamacadaha dunida ugu hormarsan aad ka yeelato aad ka dalbato scholarship subaxii waa ardayda yaryar dugsi hoose saraan ku bilaabanaa oo aad oo loo dhameystiray galabkii iyo habeenkii magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool sanadihii ugu dambeeyay waxay ku talaabsanaysay horumar dhan walba leh balse college kan Golden ayaa noqonaya iskoolkii koowaad ee deegaanka keena waxbarashada ay ku dabaqayaan tan wadamada horumaray qaabka fogaan aragana wax lagu baran doono Golden waxa wax kaga baran kartaa adigoo goobtaada shaqo jooga hooyooyinkan fursad ah weelay imaanshaha goobaha waxbarasho qudhoodu waxay fursad u helayaan inay wax ka bartaan iyagoo ka dheeraan ka warhaynta ubadkooda iyo xaajigooda Golden Bridge waxaa si rasmi ah lagaga daafuri doonaa maalinta bari ee Khamiista ee soo socota hadii Rabbi idmo hooyo ubadkaaga kori maankana kori oo waxbarashadaada ka sii wado Golden Bridge sidoo kale aba ubadkaaga iyo ehelkaagaba u shaqee goobtaada shaqana qaab online wax kaga baro Golden Bridge محمد احمد شامع محمد بدانشي بدان ميديا لاسعانو